inta wacan wanaagsan idin lahaan tiin badhigaysiyaal kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Hiraanweyn qodobada aad warkayaga ku maqli doontaan waxa kamida talihii ciidanka booliska Soomaaliya oo laga qaaday xilkii loona magacaabay wasiir ku xigeen wafdi ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada New York uga qayb galay shirka qaramada midoobay ee 79aad wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Ethiopia حسن الشيخ محمود وحلال أمك عبس ياسين معارض كو أحمد حوينها مامو الكبوت لانداني بدنا ورك يقا وحاعت كو مغلدون تان أسكار كاترسان عيدا مدى إمارات كعربتا أولوغود دلي قدها دلك السودان soo gudbinta warkan waxa idii soo raggeliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. markala subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal waa subaxnimo khamiis ah 26-ka bisha September sanadka 2024 kuna soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan subaxnimadana waxa idii warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. aynu ku bilowna taliyaha booliska Soomaaliya Sulub Axmed Firin ayaa laga qaaday xilli loo magacaabay wasiir ku xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkani soo koobay taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya sareeyaga Sulub Axmed Firin ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya qoraalka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaana lagu yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u magacaabay Sulub Axmed Firin wasiir ku xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya saacado kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu darajada sareeyagaas u dallacsiiyay Sulub Axmed Firin warar aan la xaqiijinayo waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo in xilka taliyaha booliiska uu magacaabo General Asad Diyano oo reer Buurlaan aan haddii Asad Diyano loo magacaabo xilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay dadka qaarkood aaminsan yihiin inay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal siyaasadeed uu kula jiro madaxweyne Sayid Cabdullaahi Bani gobolka Bari ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa jooga ciidamo taabacsan Asad Diyano kuwaasoo la magacbaxay BSF sidoo kalena dagaal adag la galay ciidamada amniga maamul goboleedka Buurlaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaana sidoo kale xalay waxa uu xilal la taliyay u magacaabay siyaasiyiin kale oo reer buurlaana madaxweynaha ayaana axmed jaamac u magacaabay inuu noqdo la taliye sare oo wasaaradda arrimaha dimuqraadiyadda iyo sidoo kale dowlad wareegga sidoo kale madaxweyne xasan sheekh ayaa cabdisamed maxamed gallan oo wasiirkii hore ee amniga maamul goboleedka buurlaan u magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha federaalka aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay isla wararka magacaabista xilalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu ku guda jirnaayay madaxweynaha ayaa waxa uu xilal u magacaabay siyaasiyiin mucaarid ku ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay laba la taliye sare kaalin weyn ka qaadan doona hirgelinta qorshaha muhiimka u ah dowladnimada dimuqraadiyadda iyo sidoo kale federaaleynta madaxweynaha ayaa u magacaabay axmed jaamac maxamed inuu noqdo la taliye sare ee arrimaha dimuqraadiyadda iyo sidoo kale dowlad wanaaga halka cabdisamed maxamed galna uu magacaabay la taliye sare oo arrimaha federaalka ah labadan la taliye oo leh khibrad sare iyo waayo aragnimo ku saabsan dowlad wanaaga iyo federaaleynta ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu markaasi kula dardaarmay inay si hufan uga baxaan shaqada ay markaasi ka sugayaan shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya labada mas-uul ee uu magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud
ayaa ka mid ah xubna ay qaarkood siyaabo kala duwan u soo wada shaqeeyeen. Madaxweynaha haatan ee maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani waxaana siyaasad ahaan aysan iswaafaqsanin hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo xiligana khilaaf uu ka lixeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladdiisuba, balse dhowaan dalbada wada hadal. aad buu mahadsan Yaseen Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. markana wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqhi ayaa faahfaahin ka bixiyey xiisadda Soomaaliya iyo Ethiopia. wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqhi oo ka hadlayay isla markaana wafdiga dowladda Soomaaliya ee kaga qaybgalaya shirka golaha ciidanka booliska Soomaaliya sare ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Ethiopia. wasiirka ayaa ka warbixiyey kulamo uu New York uu kula yeeshay dhiggiisa dalka Masar iyo Eritrea, sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey halka ay marayaan dhexdhexaadinta ay wada Turkiga. wasiirka ayaa sheegay in dowladda Ethiopia ay wada xadgudubyo ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada. Axmed Macalin Fiqhi oo ka hadlay xiisadani waxa uu sheegay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay wado isku dayo ay saaxiibo badan kula samaysanayso Soomaaliya. Ayaa kulankaas runtii dee kulan iska caadi u ahaa kulamada aan la yeelan wasiirada caadiga ee arrimaha dibadda. wasaaradda arrimaha dibadduna waxay ka shaqeysaa calaaqaadka dalalka inay hagaajiso. dalka Soomaaliya annagu waxaan rabnay saaxiibo xoogan inaanu abuurno oo xaalad kasta garab taagan. Eritrea iyo Masarba xiriirkeennu xiriir taariikhiyan leenahay, xiriirkaasun buu la xiriiray, iyo inaan iska wareysano gobolka iyo maaragtay xaaladiisa, iyo danaha saddexdaas dal kadhasu ay runtii ma dhicin. sababtaysa u dhacayna waxa weeye ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa runtii dariiq qaldan oo qardajeexa oo aan shuruucda caalamku dhan kasoo horjeeda oo darisnimada xumaynaysa oo xiriirkii soo hagaagayay Soomaaliya iyo Ethiopia meel ugu dhacaya si qaldan oo qardajeexa u aaday in uu heshiis sharci darro la saxiixdo maamulkan ka jira gobollada waqooyi ee Soomaaliya. arrintaas runtii ayaa samaysay isagoo yaqaana Soomaaliya waxay tahay, isagoo yaqaana xuduudaha, isagoo aan darisnahay, isagoo yaqaana shucuubta labada dal wixii soo dhex maray ayuu u bareeray. marka aniga oo ima muuqato asagoo sidaas sameeyo u bareeray waxaas in uu dariiqaas qata jeexa inta kasoo jeeray oo dowladda Soomaaliya soo ingejiray ama la soo xiriiro. marka ima muuqato aniga dariiq dalkiisii isagoo burburinaya dadkiisi milyan ka mid ah oo dilay, dhowrkiisii hore soo dhaafay 6 milyan 7 milyan dadkiisii qayb ka mid u qaxinaya, dadkiisi uu maalin kasta diyaarada ku garaacaya oo laynaya ikaas. marka dee sidaas qarta jeexa iyo xaaladaas ku sugan in uu dhibaatadii uu dalkiisa ku abuuray u raansado xal kale oo uu soo deporti gareeyo oo Soomaaliya la soo aado, runtii isagay tahay kun jeer inuu xisaabtamo iyo dadka uu soo socdo kun jeer inuu xisaabta dib ugu laabtay. intee shakiyeeda dhabta ah muujisay waa taliska hadda jooga ciidamadaana waxay yimaadeen taliska hadda Ethiopia ka taliya ciidamadaana waxay yimaadeen abi korwe jooga oo ciidamadan abi ma keenay 2012-kii abi prime minister ramaahi prime minister ma xilkiista marka kuma riyooday. waxay ahayd in kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqhi oo ka hadlaya xiisadda Soomaaliya iyo Ethiopia. dhinaca kale, wafdiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee shirka waa markaasi 97-aad ee golaha guud ee qaramada midoobay ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka waxay ka wadaan kulamo ay la yeelanayaan qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirkaas. waxaa sidoo kale laga soo jeediyey shirkan in Afrika ay hesho maqaam guud ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay. warbixinta warkani waxaa soo koobiyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro. dalka Nigeria ayaa ku biiray baaqyada isasoo taraya ee kasoo yeeraya madaxda Afrikaanka ee joogta shirka 79-aad ee qaramada midoobay ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka. baaqyadan ayaa lagu dalbanayaa in isbeddel degdeg ah lagu sameeyo golaha ammaanka ee qaramada midoobay, isla markaana talada wax laga siiyey madaxda dalalka Afrikaanka ah.
أفريقيا أيام متدر كباقي سين متلات جوكتها إيكي عشوك لها أمانك غرامة ميوبي كاسو عقو سرية دونكان وصيرك كاشان ديك ناجيريا وقود بدك جيدي وهذا القارة وصدح قالله وكدع عايشير مدحاتك أيها شيقي انتي وحبيتو إكرو قادي دونتو كاقيب كالكا إيه قطة ديرين تنبات إيه أمانك دونكان هوري مدح بدون أفريقيا كان هيا سيدا أنو كلا طلب كان علوس وقصوا بندقي شركة قلها ماك يقرب مدى مذوبي بل سادق جنق لو مسينين شركة لقصوا بندقي طلب كان هذا العين تابوري وحا صوماليا وكقيب كلي الرسل سارة حمسة عبد بري وحال كاسي كجي دي خطبة دير انكس دوسن كالين الرنتان اي افريكا كنتو زيسو اما اي تلبانيسو حمسة عبد بري اي وفتغ صوماليا كسعودة اي ولي كسو قندلك مرايكين كي مغالك نيوك حال كاسي وكلا مدو عدد كلا قادن اي مداح دا عالم كو كودو تاسي او فرصة دوي نسين ايسا صوماليا ان الدنيا كقديس وقرشه ذا دبلوماسي ذا دمع اثيوبيا هل كاد ولي ان قال سعتان وهيران مركنا دبدا عسكر كترسن اذا مدى امارات كعربت ايا لو دلي غدها دلك السودان وزير كوزاره الدفاع اي امارات كعربت ايا وحا اشاع كقاد دمشق افر عسكري سدو كلي داو عسغال كلي او كترسنا ميليتري دلك سي qoraal ka soo baxay wasaaradda laguna sheegay halka isla markaana aan lagu sheegin halka ay ka dhacday dhimashadan iyo dhaawaca askartaani balse waxaa soo baxay wararka la xiriira in askartaani ay ku dhinteen weerar duqeyma ah oo ka dhacay gudaha Suudaan ila wareediyo ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in militariga Suudaan ay duqeyntan ka geysteen garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Nayala ee Koonfurta gobolka Darfur ee dalka Suudaan xilli garoonkana ay ku sugnayd diyaarad xamuul ah oo sahay u siday ciidamada gargaarka degdeg ah ee RSF oo lagu eedeeyo dawladda Imaaraadka Carabta in ay taageerto Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyay in ay si weyn ugu lug leeyihiin dagaalka ka holcay gudaha Suudaan oo ay ku naf waayeen kumanaan qof halka malaayiin kalena ay ku barakaceen dhinaca bariga dhexana haddii aynu eegno dekedda ugu weyn Israa'iil ee ku taalla badda caas ee magaalada Eilat oo ka mid ah dhulka ay Israa'iil haysato ayaa lagu weeraray gantaalo nooca waa markaasi diyaaradaha aan nooca aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo diyaaradahani ayaa lagu qarxiyay gudaha dekedan oo dab iyo sidoo kale qiiq ay la arkayay iyagoo ka kacaya daqdaqaaq ay markaasii Ciiraaq ee ay taageerto Iiraan ayaa sheegtay in ay fuliyeen weerarkan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qarxiyay dekedan oo ah dekedda ugu weyn ee badda cas ku taalla ee dhulka ay Israa'iil haysato wargeyska Israa'iil oo kasoo baxayota oo uu sheegay waxa ay sheegeen in weerarkani ay ku dhaawacmeen laba qof oo Israa'iiliyiin ah dhinaca taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay isku diyaarinayaan duulaan dhulka ah oo ay ku qaadaan kuna galaan Lubnaan isaga waa markaasi oo ujeedkan ku sheegay in ay doonayaan sidii ay ku gaari lahaayeen deegaanada ay ku xoogan yihiin kooxda Xisbullah ee Koonfurta Lubnaan ka hor weerarka dhulka ah waxa uu cadeeyay in ay qaadayaan duulaan dhanka cirka ah oo aan kala joogsi lahayn si ay isugu suurto gasho ciidamada in ay weeraraan dhulka waxaa la soo warinayaa in dhinaca Xisbullah ay isku diyaarinayaan weerarada kaga imaan kara Israa'iil islamarkaana ay amar ka sugayaan hogaamiyahooda sare ee Xasan Nasrallah ballaarinta duulaanka Israa'iil ay ku doonayso in ay gudaha ugu gasho dhulka Lubnaan si ay u burburiyaan xoogaga iyo sidoo kale dhulkan ballaaran oo ay dhul ballaaris u sameysato ayaa dhalin kara iska hor imaad toos ah oo dhexmara Israa'iil iyo Xisbullah waana furin cusub oo ku furmi karta Israa'iil Israa'iil ayaa haddii weerar dhanka dhulka ah ay ku gasho Xisbullah iyo gudaha Lubnaan ayaa laga cabsi qabaa in dagaalku ku fido bariga dhexe xoogaga Israa'iil waa markaasi Iiraan ay taageerto ee Ciiraaq, Siiriya, Xuutiyiinta Yemen ayaa dhammaan laga cabsi qabaa in ay weerarada dhinacyada ka soo galaan iyada oo dhanka kale Mareykanka laga cabsi qabo inuu isna u garab siiyo Israa'iil
gudahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen hiraaweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda hiraaweyn. haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah websaytka iyaga oo ah www.hiraaweyn.com ama hiraaweyn.net. radio hiraaweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda hiraaweyn ee magaalada galbeedweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiraaweyn.net ama hiraaweyn.com.